بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبين ونعكسن كسر وذا برامج كعوي سينما عاوي دلجر وسلاسو تاريخ الواشن يتوان كبشو طبنات لباكون أفري لبعطن قضب ذا برامج كو سمت ليس عشيات كمال دون طوحة كم بدأ وبدك سعود الدولة فضل عرق الصومالي وشرق وقيب جلي المقالة جنيفا garow oo lagu xusay maalinta faraxalka adduunka ismada dhaqanka SSC oo la wareegay gacan ku dhigle deegaanka fiqh filiye ku dilay marxuum Cali Baashe sanadkii ciidanka dawladda oo faafayinka biyo howlgal ka dhanaal shabaab oo ka dhacay qayb ka mid ah gobolada dalka waxa kale oo barnaamijka kuma doontaan qaar ka mid ah beerleyda Puntland oo ka hadlay caqabadaha xilligan haysta arday baratay saxaafadda oo kalkaayo lagu soo bandhigay qodobadaas iyo qodobada kale ayaad ku maran doontaan caawa barnaamijka tabiye waaniga oo alleki ma waxaan jooga qarno waxaan tagan balaysan dhammaan xarumaha dal jirabka dal jirabka dal jiraya barnaamijada waa mar kale iyo caawa iyo dal jir maamulka degmadu deegaankaaga war buu hayaan biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u cishan lahaayeen shacabka iska wax u qabsamo ku booriyaan jidadka degmada dhir ma ku beereen hadday ku beereen ma waraabiyaan shacabka maamulka degmada ma la shiraan shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado dadka degmadu hadii ay santashan hadii maamulkooda uu san u talin hadii aan la wada tashan yaa tala laga sugaya mahayad mise dad iyo dal ajnabi aan tashanno oo degmada u talinno fariintan waxay idiin soo gudbinaysaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel aan ku bilaabay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa xustay xuska maalinta faraxalka adduunka oo sanadka 15 Oktoobar la qabto wariyaha Saciid Axmed Rakaawi ayaa warbixinta ka soo jeedinaya Garoowe 15 Oktoobar oo ku beega maalinta loo asteeyay faraxalka adduunka sanad waliba maanta oo kale dunida daafeeda waxaa si weyn looga xusaa maalinta nadaafadda iyo faraxalka ee caalamka wasaaradda caafimaadka dawladda Puntland ayaa maanta si weyn u xustay maalintaasi loo asteeyay xuska faraxalka munaasabadan ballaaran ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ayaa ahayd sidii loo xoojin lahaa caafimaadka iyo nadaafadda bulshada xuskan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dawladda Puntland halwadanada wasaaradda la taliyaal madaxweyne iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan mas'uuliyiinta kala duwaneed ee ka soo qayb gashay xuska maalinta faraxalka adduunka ayaa bulshada ku booriyay inay ilaaliyaan nadaafadda si ay u helaan caafimaad tam ah. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye adduunka waxa loo ogaaday xanuun waxa asaas u ah kacbo wasakhaysan. Nooc walba ha ahaado, haddii aan lahayn shoobiyo, haddii aan lahayn teefon, haddii aan lahayn jeermis kale oo ku kacda tiirada fayraska, muhiimadda labaad ee ergaas waxa weeye weli inaan ka cadaashada muhiim tahay. Hadda markii uu kala ogolaaday COVID-19-ka adduunka dowladda saare meel walba aad degahaan nooshe dowladdaasi waxa ahayd in xanuunka keliya ay gudbin karaan calaacado ay idiin sinayaan qasoob soomaalida hadda waxa ay caado kale waayeen marna musaalintu waxaynu ku dhaqanaa markaynu cuntada cunno kadib ama markaynu guro ahaayay imaha quudino kadib laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye inaynu ku bilowno gacmaha markay cuntada garaacay inaynu ku qaadano saabuun haddaan agsi saabuun jirinna in la helo dambas waxa kale oo aan ku lahay isticmaali karo oo saabuunta bedeli karaa waa dambaska maalintan sanad walba la xuso waxaa la ictiraaqay oo lagu dhawaaqay 2008 markii 120 milyan oo caruur ah ay farahooda dhaqdeen 7 wadan oo adduunka ka mid ah wixii maalintaa ka dambeeyeyna waa la xusay maalintan sababta loo xusana waxa weeye in dadka la xasuusiyo muhiimadda ay leedahay faraha nadiifka ah faraha nadiifka ah waxay ka hortagaan jeermiska oo dhan oo ay ka mid yihiin fayraska iyo bakteeriyada far dhaqasho markaan leenahay waxaa muhiim ah in la dhaqdo 5 goor oo critical times la dhaho xilliyo muhiim ah 3 waa kadib 2 waa kahor 3da kadibka waxa weeye qofku markuu suuli galo kadib faraha inuu dhaqdo markii asagay gacantiisu saxaro un gaaraan ama xafaayad beddela ama wax kale ayadana waa muhiim markuu environment-iga nadiifiyana waa muhiim inuu dhaqdo waa muslim baynu nahay maalintii door jeer baynu weesaysanaa
دين الإسلام كله دين كفر إسا نظافة انت أمريكان كبيرون دين عافمات كهدين وكأيقنو حنون ندا بناء آدن كبدعة انتو ربضان بقولكي الليحذن يصدح بيدهان وحاصر رجير مصور راعي قعمه ما أعرف في كلها النقطة سحردي وأفكر قشوق عنك الصوم الذي مال وصخة ثابتي أديكوا قعنت مركز عندي العنا يصير عن نظيفين أديكوا مركز عندنا عند تكذب قعنت عن نظيفين بقول كي باللحدة يشن عذر هذا فافا وحي كوي ماذا عن البكتيريا في الداء وسبب النقطة قعنت أنا مالنا أنت سيدار خصم قال قام تلو قام على الله ما دام قام كلية أما قام دقم كلية كوسابشن تاعي إيفنت كان وزير ده وين شرحي لكن هذي اللي ديرها إنتان مشرحين امتحان عسكري قادم ده تقصوا حالك يا با إني فو بحي مر كلية هذا قام على الله وين فو بحي أفك مر كلية ده لكن إنتان على كان جون امتحان عسكري قادم ده قام تسير الله قاكم قارب بدن ولا رجعنا بداية كل عنا صرت كل حاله بركة إن فرصت داس لغة فايدي إنا يفريد تغيرت لما نمت سوال ماليات كارحان كوب منتلان كورنا لغة قادة باي مرشدين ومبار باينا فرصت داوغة فايدست ماانتا قوة ماان تيرنتي ليري بخواه نظافتا فروح حواه قعمها إلا دوضو سومالدو مركا ليراه قعمها لنا غنية تدبع عارنية وربحي كوها دليا ماانتا دانين أوكينا واحي السعودان با كامي بار رواي لا دوبو مركا وين لا غد ادعيا كام دقيستو كامي هلا دقيني يكلي ما هي وحا اوسي اكتان انتي اوو دنبايسيو كوفيد 19 كدباتدي دحدي دنيدا او اي ملايين كو دنتن وحا كبلامين دباتدا حد جور تاغن ان اي تاهي نظافه درو ان اي تاهي غعمها ان لا دوقدو وا سيدي ددك ابونيهانكي اما ايغو هري انتدا مركا نقونايو وسيدة اللوك على يحبك عمل الله مرة قضو هذه الرواب لكن مركا العروب كذب أيها السامونت اللوك ده قضاء ما بيحي لها يستلوك ده قضاء تاسنا تلمانت وعيد بهين سألة بدو حفي عن مركو هري إن محوها قعمها الله قضاء تنك لو تؤاد دردارنا وحويا قفل بيوني سوق النقضاء قفك مسنجر كأوه مسنجك قدبيني إن إنو نقن إنو قردن أنا هل ما هذه شورا ترى وين أنا كده كنا دكان أو ثلاجة وهاي تهاي إن بالأنك بلونه وزارة ده كلاهته ما المها وحشران هذين ميله هذا اللي هو تجين إن إنه يبغون أنك أسمنه أجلس مياشودا أجلس مياشود أما مشونين تسرع سأيوه قادن يبغون أي وزارة ده أو شيء سيدة دولة هوسو كالوان شعلا لعمان تهيني تشوكتوهاي مادا ما يوضعي تهي ان ماشي قمهم سنين والربي وحانين اقادو ودتك سيه كارسيسو مركا وحرنا هنا ويحاتا كدن باي حوغاح ان يرب الله رينو شنين تمنك اكتوبر واهما انت فرحلك الدونك يا عالم كسوين لوغو حوصا تاسيو لوغو قلن يهي الى انت بطقبك عافمات قبل شدا سيد حمكا ربعين تدلجر قرو رقاو مع السنين استمدى دقنك SSC أيامان تيلا وريقي جعان كو ديقلي ديقان كافغف وليكو ديلي الله نحريستا مرحوم علي باشي وريينا دلشر ديقان هذا SSC محمد كورانطا يا فافاين يا ربيحنتن إن آن نغو سو وريكسان هدان هوقان كردقا كرنحي نينكي علي محمود ديلي هذا الكهر يو دعيانا مجروه وقعد قعان تلقو هايو وحكومات قعان تلقو هايسوه ina qoysahan iyo qabiil ahaan baan ugu soo wareejisan si xajooyinku inoogu furmaan qaar kamid ay simada dhaqanka deegaanada SSC khaatumo oo ay ugu horeeyaan garad jaamac garad Ismaaciil iyo garad Cabdullaahi garad Saleeban wasiirro iyo wax garad kale ayaa maanta shir jiraayid ku yeeshay degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag ujeedada shirkan ayaa ahayd in ay simada dhaqanka la wareegan gacan ku dhiglihi dhawaan dilay Allah u naxariistay marxuum Cali Baashe oo lagu dilay degmada Fiqifuliye ugu horeyn waxa goobta ka hadlay garad jaamac garad Ismaaciil waxa uu yiri waxaan la hadlayaa oo hadalka sida uu sheegay wadaadkii hadalka furay qoyska la yahay biin caraale waxaan u doonaynaa in aan nagu soo wareejisan hadaan hoggaanka dhaqanka nahay ninkii Cali Maxamuud dilay
هذا الكهر يودع يعني مشروه وقعدت الله وهاي وحكومة قعدت كوهاي صه إن قويسهان يقبلهان بنجوس وريتسان سيحة شوي يكون نغفر من هذا الكل ما أنت هلك سوق بلامية وحي دمبة وحوي يحاتر كلا دمبة يوحي قويسهان إنه يالله يوحي هؤلاء كلا الدجان كيدل كوي يالله دبر نغنيسه ساك وحوي هذا الكل حكفر مياه وأنا كومية إن بيهن عرالي ونكي مركي هورانا وحوية رالي كاهد قبشدي سو حكومة دواي قعان تكو هايسو إن سي أوفيشالا نولوغو سووري تيو بانو هذا الكا أفري إنتاس هذا الكو كومية هاي إنتاس كدب عقل قعان كو ديغلها أيا هالكاسي كوريجي قعان كو ديغليه يدو أو قعان تهو قليه يسمد داقان كايسي أنت دوانا إناينا نكووري تيو كدي ياسين أو قعنتي سكوب بحاي علي باشا حاتم محمود واحد من الجرادة ذين الكوريتشينو جراد عبد الله جراد سليمان يو جراد جامع جراد إسماعيل نين الكوريتشينو واحد هذا هلا رأينا رح أصد أو آه باشا بع عبد الله نطلق النهاي وحول بوان لقتيا باشا به العرال هذا عقل هاي وين هذا كي وحنا جحمان يعني مترى نكي وحق لك قط قط اليوم حبها كقط قط أنا عرب علنا اللي حق لسه يباشا بعض اللي منا بتشوف وح الله على وحي أي كوك العيانة دي أربعة نقول لنا هاي وأنا كده جالسين لكوري كده يعني كلام ده ما شاء الله ما شاء الله أوكي ورير في غفول اليوم صو سمق لي ما ينو أما أن كوحة كم مسؤولة إذا ملا من التاريخ قف قرى أو قرى لما ركرا في غفول اليوم تشوف ما أنت هو اسمك لينا؟ أنا ها أنا كيف عاقل كي جودة هالك جوجش دقاي جوري يتقري لا دحمري كرتا هدوم مية كي ما تقولي جسارة تو ماكو مقالة سوق قالوا هدوم مقالة شو قال يتقري كل دحمري كرتا هذين يمالي من نبج تولك ميلو كي يبى يوم يتشو جيب هالك هوشة سوي يبى وأم هاي علنا أذاي هالك إن جاب حي علي حاتم محمودنا وكل لنا الله ونحرس محمد ياسين وقعدتي سكوب بحيرة إلى وحن وأقبلي عطسي أما أمر كين جاي من جراد ده محمود جراد لقب لابو إمي كرو كوريش كيف عاقلك كيف عاقلك آدي آد بو مهتسي هاي هاوشي قيب تيدي كواد إيه مهم سنيد فراها وهايد وحويه ونكا نكا إن هذيك يا كوب حي تلقون سيف عم بينو وكيان قان كي أن وكردنا ويا أقبلين أرداك كلا شيء ما كان صامر لنا وديار وحي كلا أي إشاء لا الوجود بيا ما أنتنا وحويه وحن لو ريجني محمد ياسين وها نكي وحويه إن هذيك دلي باشا محمود شراء وحنكو ريتشنا جراتكم وينوصوا حريا مامل كاس سي خاتمه ادى اضو هاينا سانا وانجوي مالنت هاوشا سنكا انو باهنو تالي سي غالي ادي سراكيشا كالي بانجوسو ريتشنا سان انت سكدي وحقوب تكالي وسيركا وساردا هولها جود اس سي خاتمه وحاولي هاوشا هاكا المانتك انت كوينو سيدو الاكسن يقويسكي هاوشا وأرورتي بين عرال أيوريتشين ويواتبات كي لغسوا يوغوتين وغوريتشين السمرة إن شاء الله نعكر وحكرتين إلى حقو ذي صوف ذي حكيرة أنت هاوشا صايكالا مانا صو إذا كأمنية دراويشتا يوم ضبع ودور كي دفاع عدالك أنا كوتشيرة كأمنية قدها أنا كشقينا يوتين وقدها أنا كشقينا يانا وما هاد نغيا واتبات كاين واحد يان حنلاقي حنلاقي سعيد أنت إنه هوشة كوجودة تشوفه ترى ضي أمني كوجودها ديان كأنه تشوفنه يمجالات في غفوليين طبع يقع يقع عن تنا وهاي يقع لكم مسؤولة وعن ربع هارين تاس إنه كوجودة احترامنه والله قدم بيئه وأمني ككل جان الكوجودة قريب قاضنه وقفكي تلاك بحكي كلام وتلاك جيسته قفكي كلام حوي سيد يق ولد رقم نما خاصه سيد يق حكوا جميعا وأمني يقول جميعا ولد رقم هدي راح يدمو ساسا من نبدأ اللي دنتين كوتشرتا ساسا وش كل ما نسا وحلقو لقوري تيومات سراكيش لقوري هاي
نيكا محبوس كهدي لحيد بو إلا إنت اسم الله وحل سارا هوش الله صور لما يستنيان مسؤولية دا وحسكالة مامورك إذا سيخاطوا أسكالة عيدا كان نوغا مسؤولة يقا أنا قعنت قايني مقالة دي يهريري هيدنا حل قنام نيكسا يقا لقوقيه مقالة قف غوري كو قادن كرا وان عيدا كابني قاهي المتشرو قف غوري قوري قوري قاقا ديقو قف لوغو يمالا قرسي لقلا صوب حيا المتشرو لكن مقالة دي qof qori la mari karaan ciidanka amniga ee majlis ugu dambeeytiina shirkan ay halka isugu yimaadeen istimada dhaqanka iyo wax garadka deganada ee SSC Khatumo waxa soo xiray garad Cabdullaahi garad Saleeban waxa uu yiri aad iyo aad baad u mahadsantahay cid kasta oo madashan tiri uu labatiyada ku leeyahay baan ku salaamaynaa salaam aleekum raxmatullahi barakaatuh aleekum salaam salaanka dhahad ku babadna hadalka maanta taan ugu tala galay weynta hadda dhacday alxamdulillaahi rabbil aalamiin ilaahay baa ku guuleeyay waxaanu rabnaa dhamaan meeshan waxa la rabaa shaqo koob kooban waan muran badan lahayd oo ninka saaba halka uu joogo uu ka ixtiraamo baa meeshan taala arimo markii halka soo gaaraan waxa rabaa horta qof walba inuu iska bilaabo markii hore aamuso oo edeb iyo hadalka yareeyo waxa la rabaa ninka saaba halka uu joogo inuu ka ilaaliyo abliga waan codsanayaa hadalka yareeya xaaladu markii uu ka marayo hadalka waa la yareeyaa halkay tahay telefoonada yareeya war fiican dadka u kala sheega aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa laba qolo qolada maamulka aad iyo aad bay saraakiisha iyo maamulka degmada maayarka ugu horeeyo taliya saldhiga iyo kuwa daraawiishta aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyagaa hirgeliyey arrintaas iyo waa cid u lugayn oo cid ree hebelo wax doona la odhan iyagaa markii shilkaas lacay markiiba ninkaa gacanta ku dhigay waa gaadeer layroo keenay الحمد لله رب العالمين دولة نبض انتا سيلاتا لك السبورة انتا امنوا اقو تتكاسي بيال معوش سوي لك هدى علي بس صغير وكبه تموغا انتا واحا نقول شيدا عدينا عدينا سيارة كلا وحاو هاوش لا تلك سينو طالة ما عملك هداتين وذات كاي هرفة ليدك اللي يكون لا هي وردن بي shirkaas ma taas soo ugu xidhayay waxaan rabaa qalbagaaga iyo tarabariska badan iyo xaalad abuurkan iyo walba naso ilmaadaha qof walba waxa qabto meel digo haajada inteen ka aanba baxayno way dhamaanayso meel lagu ogaanayo waxaan codsanaynaa aan waxaan u mahadcelinayaa maamulka kadib waxaan u mahadcelinayaa baadhiga bin arhaad dadkaas ilaamahantii falku dhacay waxaan dhex maray waxa dhex marayay magaalada naasiib maray howlaan sii qabanay kulaal baan saa ku qabay naaskii dadkaas qiir uu kabiir rag iyo dumar meeshaasi mucjiso weyn ka dhacday si fiican buu qofku wax garanayaa uga dareemayay haddeerna waad aragtaan oo ninkaasoo la hayay daqadii garaajaha garaa ismaaciil kelmaddaa noo yiri oo yiri hadda noo keena ina qof hadal ka keenay waa yahay mooye ma jiro intaa waxaan uga jeedaa dadka war fiican warka fiican ummadday gudbiya oo maanta oo kale xaaladaha marka la galo qof kastoo taaj ilaahay ka baqdi oo xushootid moobilkaaga iyo afkaaga iyo dharaaqaaga yare dalka kan waxaa lagu rogay moobil dadku inay wada waalayiin baad moodaa laamigaas iska daldalmaya wuxuu doonuu shubayaa adaa qaar ka naxayaad oo agmaraya ilbaadaryaalow ninka fogafud iyo goobahan joogow moobilkaaga iyo hadalkaaga iyo tarabalkaaga yare arrintaa dadku haystiijiyeen hawshaasi si tartiib oo fiican bay u socon doontaa haddii ilaahay yidhaahdo dhinacan hawshuba ka soo dhammaatay ninkaa maamulka baa noo haynaya iyagaa lagu ogyahay warku marba waa meeshada mid baa nala soo faray kan jawaab celintisiga annaga waana soo gaadhay tii xaggaasaan usugi doonaa shirkaas halkaas inuu ku gebagabaysan yahay wax dembigaa naalaha dhaafo dembigaatee naalaha dhaafo ilaahay arrimaha hayroo soo ururi ilaahay arrimaha hayroo soo ururi ilaah calooshayda waad ogtahay annagu in wax dhammaadaan keliya baan u soconaynaa ilaah arrimaha noo soo ururi ilaahay sida khayrku ku jiro noogu ururi maxamed koronto wararka radio deljir maxamed maasanid iminkana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya oo heer jiraad qabtay ayaa maanta faahfaahin ka bixiyay howlgallo ka dhacay gobollada dalka oo lagula dagaalamayay al-shabaab afhayeenka wuxuu sheegay in deegaano badan ay dagaal kula galeen al-shabaab islamarkaasina ay ka saareen fariisimo muhiima kooxda al-shabaab marka koowaad ilaahay subxaanahu watacaala ayaa uga mahadinaynaa guulaha ballaaran uu na gaarsiiyey iyo jabka ku dhaca khawaarijta al-habaab asbuucan howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxay ka kala dhaceen gobollada mudug galgaduud iyo shabeelad hoose waxaan ku hormaraynaa howlgalka ugu dambeeya oo maanta ka dhacay qaycad iyo bacaadweyn oo lagu bartilmaameystay khawaarijta al-habaab
هولجل كاس بركيس ما حفلي عيدن كحوق دل سوماليت جارهان قيمتا كويلواتنات عيدن كدنب جوتا دنب يجوتا جرجر أوسكاشنا يا وحي وير كوك عادن ديجانا داس وحي كوك جوبين جاره أي وتن خواريت الهباب هالكاس وحي كوك جارسين جابوين أو سوجر لمشي دعوة عيدن كحوق دل سوماليت جارهان جوتا تطبعت قيمتا لبيت طبعا كأبريل عيدن كحوق دل سوماليت أي أيضاً هالقلب بركيسنا وحكة فوليس ديجانا ذاك العضونك تسحيله ورمحن هالقلب كاس أي كبر بريان جوابا إذا كبر دبعته جرين خواريش الهواب. سيدا سوكلا أيضاً كحوق درك سوماليت جوت جارهان جوت ذا أفرت أكتوبر أي هالقلب نظيفنا وحكة سميس ديجانا ذا حريريو ديجان وينه هجنا عليه يشلون بوت ديجانا ذا سوكلا كيتوي مشاني مجبتو دونكا ديفيدو بولا كاميرو بولا جديد شوفيري بونديري عدعيد ملابلي بولا بولانجي يديغانا كلا او تربضان اي عيدان كحوق دالك سوماليت غارهان غوتا دا افرتمك اكتوبر اي كوبر بوريين وعين كو قبتين نقر قايبال كاترسان اي كو بحسان اسكود دي موتا دا لو يقان فاكونتا وعين الهور كيني دونا اله ايدين كيس عدالة دا sida soo kale waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dadka deegaanka oo howlgalada sifeenta ah oo isugu jira jabka lagu gaarsiinay qawaarigta alhabaab ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed ka garab dagaalamay ama xogta soo wadaagay sida soo kale waxaan rabnaa inaan si gaar ah ugu mahadcelinno dadka deegaanka ee ku nool degmada Ceelbuur ee asbuucan dhaxdiisa ku bartilmaameysta qawaarigta alhabaab saligoodi ee umada ku dhibaatay jireen halkaasna waxa lagu dilay amir sare oo ka tirsan qawaarigta alhabaab sida soo kale waxa lagu dhameystay looxaha lagu dilay staffkii la shaqeynayay dhagar qabahaas sida soo kale deegaanada xariiriyo degmada Galcad iyo deegaanka Cusweyn ayadan howlgalo barakeysan oo soo jira duqeymo iyo cagmarin ayaa wixii ka dhacay halkaas sida soo kale waxaan rabnaa inaan uga faa'iideysano maadaama ay ku aadan tahay 14kii Oktoobar oo 7 sano ka hor ay xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed khawaarijta alhabaab ay ku xasuuqeen xisob ee hadda loo yaqaan 14 Oktoobar waxa leenaa shacabow ciidankiina waa idin aareen ee khawaarijta waxa laga naafay 2 sano howlgalka socda in ka badan 5000 oo dhagar qabe waxana laga xoohay waxana isu soo dhiibay in ka badan kumanaan kale ayaa isu soo dhiibtay sidaas ayaan rabnaa in howlgalka uu socdo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeedna laga la shaqeeyo sifeynta cadawga alshabaab sidaas oo kale in laga la shaqeeyo xogta laga xogta la soo wadaago waxaan leenaa ciidamo guuleysta shacab guuleysta imikana qaar ka mid ah beerleyda Puntland ayaa dal jiraga waramay xil roobaadkii dhibaatooyinka ay la kulmaan waxay sidoo kale sheegay inay san taageero keenin hay'adaha ku shaqo leh arimaha beeraha Xasan Yuusuf Kaarshe gudoomiye ku xigeenka beerleyda gobolka Nugaal oo wareysi siinay radio Daljir ayaa arimaha badan ka hadlay bismillaahirrahmaanirrahiim oo radio Daljir waad maadsan tahay radio Daljirna muddo dheer baan wada shaqayn jiray laakiin waayadatan ma aqaan xoogaa waa kala maqnayn wallaahi beeruhu sanadkii dhaweyd oo maaragta hadheerina dhaafay guugiina dhaafay xoogo baa wax yeelay oo dhaawac u geystay oo biyihii maaragta wixii maaragta way qaadeen geed muroodkii maahay wixii kaloo dhan marka dhaawacaasi waa jiray geelkeeda haddii maaragta ilaahay barwaaqo keeno نوعنا إنه لما عنا كمان إيران وروح عشان نقول ده سيدنا حياة توش نولا شغيسة حياة كيف اللي يراهدو وتميرتا وشغال بري ينقال باكيرتا سنة كمان كم أي شغاي إنك ما راح لو هوا دنتي وده كل يبقى شغالي ما إمام سنة كيلا هدير بيرو هدير ودير حلي فوا نوال وشرا roobna haddii dhulka ma uu qaban oo dhulka beeraleyda haddii roob oo aan ku jiraado ama waxbu tare ama waxbu yeelay ma jirto laakiin wali waan sugaynaa hadii ilaahay in roob wanaagsan ay noqoto waaye xasan dhibaatooyinkii ku daran ee kuwa deegaanka ama kuwa dhaqaale maxay yihiin hadda waxa dhibaatadu way iska badan tahay ayayaan baa jira baashan yaanyada la yiraahdo muddo 10 sano ah aan waxba maaragtay cayayaankaas laga qaban waayay
ورما دام أنت أدون كتير حتى نبي بيشوفته وإن ابن هاي مارك يا أخي أنت بمارك هنا قلب سنت هاي وربلوه هي أدبرها وقمن كتان أو عنتا سير بها حاتي وهي أدو قمن كتان برها مارك عاوية أو كانوا وحكة غبطة على غبطة مارك وأوكين سويس كينو بوانيا وأوكين دقالين السعودة أوكين إلا غبطة نوكلير إلا استعماله إذا حد مارك حالك وياهي وميل قلب سنو مرايو مثل وايد دونه ما خير خوف على هذا خوف كنا حلي جام بيدعاء ما هو حاله خبيع ما خير حلي جا خوف كدايو خوف إنا ما نسي دحك شو بيريه وانت لا وانت انت أنا هو حنا هذا سكو خصمني يكتر إلى كونتون أفك بيري كره أقولي بتشي انت هلا صباح لكن هذا الروبه قالوا ما دين واقص لكن تدو عشان كوه كصباح خوفك خوف كينا إن شاء الله وادي دونه marka inay diin kelin samayaan oo iyaga faaw maadaama ay intadi adduunka tahay ay maaragtay dadkii diin kelinayaan oo intadi wax ka soo saaraan bay ku fiicnaan. Imi kara galkacyo arday baratay meenada saxaafada ayaa galkacyo lagu soo bandhigay kuwaasoo wax ka barta dugsiga Sinai sida warbixinta ku eegayo Najiib Xasan Farax. تعالى وبركاته نبدأ دغستيا لي دلا هانتين با كوسو دواادا باهينتنا صبحنمو هلكنا وا وربانت فوس اف سيناي اد كدغيستان موجدا 99 دبي ايبر ايبر او كوغيدامن دغسغو سدخي سيناي نواخيغيسا دغستيا كوسو دواادا قودبدي وركان اوغو دور كورونا او نيلا سعسيني اني اي كرام فارح محمد اد كرنيمدا اي هيبدا صحفنيمدو وا هيبو او قفكو غوني و ليهي وخا سجيرا ardaydi ugu daada yareed abid ama wariyashii ugu daada yareed abid oo ka soo baxay gudaha dawladda Puntland gaar ahaan gobolka mudug magaalada Galkacyo saaka waxaynu ku suganahay mid ka mid ah daabuurada ka baxa iskuulada hoose dhexe ee magaalada Galkacyo waa iskuulka Sinai waxa sa jirta arin ugu baa taaso ah in idaac iskuulkani uu leeyahay idaacad ku hadasha afka iskuulka oo la yiraahdo Voice of Sinai iyadoona ay ka hadlaan qaar ka mid ah ardayda iyadoona talentii amase hibe aad u qurux badan subax waliba halkan ku soo bandhiga waa saxafiyiin aan ka dhicin barta idaacadda hadaba saaka halkan oo goobjo ku nahay ayaan kula kulanay barnaamijkan taala wa barakaatu nabad dhageystayaal idin lahaan tiimba ku soo dhawaada baahinteena subaxnimo halkan waa warbaahinta Voice of Sinai aad ka dhageysitaan mowjada 99 dibic ever ever oo ku geedaaman dugsigaa sadexe Sinai nawaaxigiisa dhageystayaal ku soo dhawaada qodobadii warkan oo gu door korona oo nila socsiinaya aniga ay kraan faarax maxamed raisul wasaare xamsa abdi barre oo dhagax dhigay raisul wasaare xamsa abdi barre oo dhagax dhiga dib u dhiska tuulada ciyaara xukuumadda Puntland ayaa ku wargelisay dhamaan wakiilada kaluumeysiga inay iska diwaan galiyaan wasaaradda kaluumeysiga Puntland hay'adda dowlista Soomaaliya oo diyaaradaha drone-ka ka mamnuucday agagaarka garoonka Aadan Cade qodobada caalamka aad warkeena ku maqli doontaan waxa kamida hoggaamiyasha koonfurta Aasiya oo ku baaqay soo afjarida rabshada Myanmar intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena oo kooban imikana ku soo dhawaada qodobadii warkeena oo faahfaahsan raisul wasaare xamsa abdi barre oo dhagax dhiga dib u dhiska tuulada ciyaaraha qodobkan oo faahfaahsan waxa xarun dugsiga saddex siinay noogu soo dari wariyaha Nimcaa Cabdiqaadir Xasan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xamsa abdi barre ayaa dhagax dhigay mashruuca dib u dhiska tuulada ciyaaraha stadium Muqdisho ayaa sheegay in dhismaha mashruucan uu qayb ka yahay dadaalada xukuumadda dal qaran ee horumarinta sportiga ee dhalinyarada Soomaaliyeed qaybaha dib u dhiska lagu sameeyay ee la dhagax dhigay oo ka kooban dayactirka garoonka kubadda cagta iyo dib u dhiska qaybaha kolayga dabaasha orodka iyo qaybo kale ayaa waxaa maalgashanaya shirkad ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed raisul wasaaraha ayaa xusay in dib u dhiska tuulada ciyaaraha ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka dalka iyo bilicda caasimadda isla markaana ay xoojinayso shaqo-abuurka dhalinyarada dhaqaalaha iyo dalxiiska isagoo ugu mahadceliyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dadaalkeeda la xiriira horumarinta sportiga dalka Nimcaa Cabdiqaadir Xasan idaacadda Voice of Sinai dugsiga hoose dhexe Sinai magaalada Galkacyo xukuumadda Puntland ayaa ku wargelisay dhamaan wakiilada kaluumeysiga inay iska diwaan galiyaan wasaaradda kaluumeysiga Puntland qodobkan oo faahfaahsan waxa xarun dugsiga hoose dhexe Sinai nagu soo dariyay wariyaheena Aasiya Muuse Cabdiqaadir
go'aanka soo baxay kal go'aanka soo baxay xafiiska wasiirka kalluumeysiga Cabdirasaaq Cabdullaahi Xagaa ayaa lagu faray in dhammaan wakiilada kalluumeysiga ay iska diiwaangeliye wasaaradda kalluumeysiga Puntland. Go'aanka soo baxay xafiiska wasaaradda kalluumeysiga Cabdirasaaq Cabdullaahi Xagaa ayaa lagu faray in dhammaan wakiilada ay iska diiwaangeliyeen wasaaradda kalluumeysiga Puntland ayaa lagu yiri go'aanka wasaaradda kalluumeysiga Puntland. Sidoo kale go'aankan ayaa lagu faray in dhammaan qofkii ama shirkadii aynan haysan shahaadada wakiilnimo aynan noqon karin wakiil isla markaana shati loo shari doonin. Wixii ka dambeeyay 25 Oktoobar 2024 Xasiin Muuse Cabdiqaadir, idaacadda Foos Siinay, dugsiga hoose dhexe Siinay ee magaalada Kalkacayo. Hay'adda duulista Soomaaliya oo diyaaradaha daroon iska ka mamnuucday agagaarka garoonka Aadan Cadde, qodobkan oo faahfaahsan waxaa xarun dugsiga hoose dhexe Siinay nagu soo diray wariyaheena Nisteexo Axmed Yuusuf. Hay'adda duulista hawada Soomaaliya ayaa soo saartay awaamir cusub oo lagu mamnuucay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka ogolaan masaafo dhan 5 meel badeed ee garoonka Aadan Cadde. Go'aankan ayaa qeexay in aan ogolayn hawlgalada nidaamyada hawada ee aan duuliyaha lahayn ee gudaha aagga xadidan ilaa ay si cad u fasaxdo hay'adda duulista hawada. Talaabadan ayaa la sheegay inay xoojinayso amniga agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Hay'adda duulista waxay sheegtay inay muhiim tahay in la hoggaansado shuruuc si loo sugo badqabka duulimaadyada ka hawlgalaya kuwa ka baxa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Hay'adda ayaa xusay in dhaqdhaqaaq kasta oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka dhaca deegaanka laga qaadi doonto tallaabo sharci ah. Nasiixa Axmed, idaacadda Foos Siinay, dugsiga hoose dhexe Siinay, degmada Galkacayo, gobolka Mudug. Hogaamiyasha Koonfurta Aasiya oo ku baaqaysa afjarida rabshada Myanmar, qodobkan oo faahfaahsan waxaa xarun dugsiga hoose dhexe Siinay nagu soo diray wariyaheena Maxamuud Cabdiqaadir Maxamed. Hogaamiyasha Koonfurta Aasiya ayaa axadii ku baaqay heshiis degdeg ah oo ku saabsan xeerka anshaxbada koonfurta Shiinaha oo ku saleysan sharciga caalamiga ah, iyagoo dalbanaya in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka Myanmar iyo wadahadal nabadeed oo loo dhan leeyahay si loo soo afjaro dagaalkii ee sokeeye. Hadalka gudoomiyeyaasha waxa uu ka dhigan yahay is-afgaradkii ka soo baxay shirarkii dhammaaday jimcihii 10 xubnood ee ururka Koonfurta Bariga Aasiya ee Los oo ay ku jiraan diblomaasiyada ka socda Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Jabaan, Hindiya iyo Koonfur Kuuriya. Iskahor imaadyada ayaa kasoo kordhay biyaha lagu muransan yahay ee badda Koonfurta Shiinaha ee u dhexeeya Shiinaha, kaas oo sheeganaya madax bannaanida ku dhawaad dhammaan marinbiyoodka muhiimka ah iyo xubnaha Aasiyaan oo ay ku jiraan Filibiin iyo Fiitnaam. Maxamuud Qaadir Maxamed, Foos Siinay, dugsiga hoose dhexe Siinay, magaalada Galkacayo. Halkaas ayaynu waagtay idaacaddeena subaxnimo aynu la socodsiinaya aniga Ikraam Faarax Maxamed, waxaa soo saaray Nasteexo Axmed Yuusuf, waxaa farsameeyey Maxamuud Cabdiqaadir Maxamed. Intaa warkaan warkixii ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Saaka horta anigu mar baa ma isiriba malaha, intii wariyenimo ka taqaanay waaba laga badiyeyba. Marka aad baan waxa ugu faraxsanahay da'yartii, marka hore aan iskiin baro, anigu waxaan leedahay Najiib Xasan Fanax, agaasimaha warbaahinta Daljir, si kalena ah mid ka mid ah howlwadeenada gobolka Mudug ee dhanka warbaahinta. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan aad ugu faraxsanahay in saaka arday da'yar oo misna loodkii anagu aan soo jirnay in ka sii da'yar misna wariyenimo soo jeedinaya farxad binoota. Waxa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waliba sida quruxda badan ay u soo jeediyeen tiimkii maanta soo jeedinayay qodobada wararka isdhex yaac maahan, warba warbuu ka weyn yahay. Tusaale, madaxweynaha Puntland waxaa ka weyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida quruxda badan oo isugu xigxigay, sida quruxda badan ee loo kala dhigdhigayay, sida quruxda badan ee qofka gobolka uu ka soo jeedinayay haddana uu sii kala dhigdhigayay. Najiib Bahalkii, idaacadda Voice of Siinay, Galkacay. Inkastoo ka fiicnaan lahayd gobolka marka uu ka warramay inuu magaciisa ku daro gobol hebel badan kaga imaanaya, laakiin waa hibo kaloo aad u qurux badan. Marka maamulaha, waxaan ka codsanaynaa in ardaydaasi uu warbaahinta Daljir ku soo wareejiyo saacaddan laga bilaabanayo ay ka mid noqdaan shaqaalaha warbaahinta Daljir.
فرحت بي مامولة مر لباد إيو مر سدحاد إيو مر أفراد بوا عطسي أرضي داس سيبا قبر دي حريرية هايد ووريا هايد إيو سدح خوف وكالي معلي بشار نواقع عطسانينا إن ورباين تدل جرلقو سووريتشيو مركا فرحت بي نوتا هاي مامولة وان رجينينا إن شاء الله كم من دقلان ورباين تدل جر آدي آد بأنو مهسنتي مهسنتي هبادة فانيد أما ورباهينيد أما صحافة ديد مركا لغا صوتوغو أرضي داس يدا دير إن هوري دي كوغو سو قدبيني هادانا واحا بربر كيغي تاغن أبابيه صوصاري أبوريه iyo ku dhiriyihi baad saxaafada ardaydaasi ku dhirigeliyay waa macallin bishaar oo in badan kana mid ah macallimiinta gobolka mudug isla markaasina sanado badan iyo muddo badan ku soo jiray baad saxaafada baad macallimiinta isagoona jiilka jiil soo saaray arday kala duwan een ugu horeyn ustaad soo dhawow bal markii xiga sidee bay kugu suurtagashay in aad da'yar aan waliba aad u gaarin hibada saxaafadeed aad hankooda banaanka keento adama santa hayna chip wa soo dhaweyna saakada aad darjir oo saakan ugu soo boqotay barnaamijka iskuulka ee sabaxiga ah barnaamijkan saxaafada waxaan soo bilownay hor sanadkii 2019-2020 waxaan ku bilownay marka arday fasalka 6 dhiganeysay oo hadda qaar najiib maasanid gudahan caawi darjir waan laga intaa